بسم الله الرحمن الرحيم حالكو إركا واسكو شرير إركا حالدو إركا اسكو شريرتي وعندقن كودة وحالي وعادو دو إبتدو ما إيهي محمد عبد الله فرماجو كوحدي سي عيانك براه برشدة بربقان دي إدعايد بلابين قلوي كي تيفيدة وعين ويلكي عبد النور هاي رأو حسن عبد النور محمد إيه رأو حسن في الصومالية بغبغد يكاد لماتي واصل على السوشيال ميديا يوروباهين تنا لوغا اوودي تالرون ايو سكورهين ملاها ويلكي با حال دلعي غيبين ايي تيفيدي اي ورياش با او ييري كوحيهي براه برشادة عيانك براه برشادة سي بي بي لو بحي او ييري رسول السلام محمد حسين روبلا هلا دا عايد ايو هلا عايو هلا يراهدو رسول وساريه ايان وحو الربائن وعلى قرد يدعوه دي بدا وقر هدو دو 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 هدنا هدو دو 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 هدو دو دو هبب بب بب دلق بقع وقع وعوي تفيد على العكس السيسان وكور هيا حالي بدك ورياش العكس السيسان ترسوق ورهر مها بدلا وكور هيا لكن واحد اوغين إن ماشي أنا إجوك تي في ورلين وجوغو مالك استقف كستو يقول الصومالي هذا الدرق سيري وركا وعوي هلا استان أولي ذكوية قانا الليذي هي ولا لشبحين يدع عايدين دادكا يا أموريس ور أنجرين شعب الصومالي دحو الشيغية رسول سالة محمد حسين روبلي بط صومالي إنك ما حال ذكره إنك لا حاجو مايو هديسة أيتهاي أرنتو حسن فرماجا قاد كي إتوبيا لوحري وقاد كي إتوبيا مقادرات معها أو أحلال طيبة أو رقي قناع سنة هويا قاد كودي للجوجي قناع سيقودي أو حسن فرماجا قرسي سيو أو صوغة الروبلة أو قاد كي كيمي فصحة ديتاي هب بب هب قليصو شاقدون هصعطو وعوي أدر دوفار كان فعلا ألو علابا داد كانو قناع سيواحر حق بين أوليهين قاد كي إتوبيا حرالة كاكين يا حران نقف لغا مقلاي إلا قد نقي سنة مجرتو مدح وين آن صوت كاتشنا مدح وين آن صوت كاتشنا عقلي غوحو سيي إنو قاد وليو مالك سوق قناعسي قاد كو أفرين ياي كبرها فرطو شاقين سنها قبصد فرماجو هديك لوين راو حسنا قبل كيس سيداعي oo dakhnaday oo galay loog yahay mid kale ha u biiriyo farmaajo waa baxaya abdul nurna waa soo hari doona farmaajo waa baxaya faad yasiin kulli waa soo hari doona hadoo cirku u boodo burukur dhaaf mayo hadoo isbaala baaleeyna nairobi iyo ankara iyo istanbul dhaaf mayo ha waxa la yiri qofan ku fur doonin iyo sakuurarin dhalinya reewa xasan waxaan leeyahay farmaajo maalmihiisii wacnaa way dhammaadeen maalmihiisii xumaayaa soo socda farmaajo waa rafanayaa farmaajo weli qiyaaliyuu ku nool yahay farmaajo waxa uu haystaa in dalka been iyo qiyaano iyo barbagaando lagu sii hogaamin karo farmaajo ma oga intuu shaxda degaa in lala degay farmaajo wuxuu arkay maxamed xuseen roobloo xishoon iyo nin ahlu diin ah ayuu arkay markaas uu qaatay wuxuu rabay inuu samayn karo laakiin farmaajo xaalkii iminka waa ku xun yahay kanaan degay jag kanna waa mid ii laaban kanna degi doone haa luqad cagaa lagula hadlay maxamed xuseen roobla bereed uu ilaahay yidhaahdo ayuu kenya u dhoofayaa heshiisyada ganacsiga siyaasadda dubimaasiyadda ma taqaanaa idrisnimada amniga waxoo dhanba waa laga wada shaqaynayaa kenya itoobiya meel aan isku jeclaanay oo muxuube inta aleegaas ugu qaaday anigu ma aqaan waxaan ra-iisul wasaare maxamed xuseen roobla ka rabaa ragga ganacsada ee gabdhaha iyo wiilasha hawiye ee ganacsigooda la curyaamiyey inuu qaadkooda miiraga u fasaxo waxaan rabaa diyaaradu qaadka soo laabashiisa inaysa ka dambayn waxaan ra-iisul wasaare maxamed xuseen roobla ka rabaa uhuru kenyatta isoo aragna waa wanshaahnayo kama rabo waxaan ka rabaa qaadka hababb kenya inuu sa u soo daato
kiitoobiya suuq la'aan ku dhacdo. Xasan farmaajo qaadkiisii inuu istaago, I'm very happy. Waa ku faraxsana. Bal hadda wiil reebo xasana, intuu lacag yar u qaybso qolo, aniga ilmaadare aanna wax magarataa ay ra-iisul wasaaro ayaan wax laga qaadi karo. Aynu aragno. Maya, arrinta xaaladdu waxay ku tahay dacwadu badda iyo xiriirka labada dal maxaa iska galay? Yaa loo sheekeynayaa macruur baa loo sheekeynayaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble soo ma hadal qaadi kara arrin bad Soomaaliyeed. Cidna kale ma hadli karo. Badduna gorgortar ma gasho. Badda dacwadeeda ICJ taallaa. Halkaasaan kala soconnaa. Cid soo fargeli karta iyo Kenya cid kale hadli karta ma leh. Kenyana waa ogta bad Soomaaliya inay dhimi karine waqtiga ka dhacaya. Meelahay maalayacni iska bataaqaysaa. Yaa maneena mingalayaa maneena mingi. Maneena mingi wada waxaasina ma shaqaynayso. Yaa. Baddaani Kenya iyo aabbaheedii Uhuru iyo Abiyimidna laga wareysamayo. Baddaan rag bay xaniyaha dul dhigtay gabdho sharaf leh. Baddaan Soomaaliyeedna waa lama taabtaan. Maxamed Xuseen Roble inuu calaaqaadka soo celiyo iyo inuu qaadkan u xiran Xasan Farmaajo uu baabi'iyana waa ku faraxsanna. War kale muxuu yahay wadaan? War kale ee la wadaa muxuu yahay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan kaga warramayaa xaaladii ku xumaatay xagga uu fiiriyey, xagga uu fiiriyey midowga Yurub. Xilkoodu waa xumaaday. Dalalka Carabta xilkoodu waa xumaaday. Uma habar wacan karo. Maraykan isaga ma goor horey kala tegeen. Midowga Afrika iyo isaga isma maqlaan. Warxiisana isuma hayaan. Wuxuu is yidhi armaadniyahow ciidamada Amisoomta u habar wacataa tiri hala ii soo heliyo. Amisoom maqli mayso. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka amar qaado mayaan. Booliiska ma amar qaadanayo. Nin saa u dambeysa Fahad Yaasiin waa la baradhintaalay. Nin oday ahaa 20-kii cishee ugu dambeeyay shaqada wada leeyahay Cabdullaahi Dheere oo ogaadeena oo korneyl ah ayaa shaqada waday. Nisa ninkaasaa loo magacaabi doonaa agaasimaha hay'adda Nisa. Cabdullaahi Dheere la yiraahdaa. Marka xaalku waa ku xun yahay Farmaajo, xagga fiiri, xagga fiiri. Meeshuu joogo waa Banaadir. Ninka ra-iisul wasaaraha ka ahna waa nin hawiyaha gobolka Banaadir u dhashay. Ciidanka badbaado qaran iyo mucaaradka isay taabacsan yihiin. Maamul goboleedna isaga isu keenay. Dadkiina xornimo uu siiyey in garoomada laga dhoofi karo. Xaaladdii adkeed ee dalka uu ku sugnaa iyo colaas uu keenay waa ka soo kabanayaan. Debro ayaabtay Farmaajo muxuu qabanayaa? Dahab shiil baa bad galee. Farmaajo muxuu qabanayaa? Inuu madaxweynihii hore yahay miyuuse weli xaqiiqsanayn oo madaxweyne Soomaaliya isu haysta? Wixii uu doono wax soo saaro balabalash bash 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 bash. Haye, dad baa waxay soo weydiiyeen ninka la yidhaahdo Cismaan Dube. Cismaan Dube wuxuu ku qasban yahay inuu si jir ah qabto oo caddeeyo inuu taageersan yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble in xukuumaddu ay xaq u leedahay inuu wuxuu dad caayay oo dad dulmiyey inuu iska mayro. Iminka dhaartiisa aanu rumaysamayo. Mahdi Guule takabaru rumaysamayo. Aniga waxaan qabaa inuu isbeddel imaan doono. Anigu waxaan qabaa in Farmaajo oo meel cillaa ku dhegan yahay, laakiin dad baa Farmaajo xilli hore dhinta waxay u haystaan inuu nool yahay. Dadka waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Axmed Qorqor baa ka mid ah dadka weli Farmaajo nool yahay u haysta. Dadka u haysta Fahad Yaasiin inuu nool yahay, Axmed Qorqor baa ka mid ah dadka u haysta inuu weli nool yahay kooxdaas. Waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Cali Guullaawe, waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Cabdicaxir Lafta Gareen. Laakiin Bullaahi Jubbaland inay dhinteen raggaas waa ogyihiin. Hogaamiyaasha mucaaradkana waa ogyihiin. Ra-iisul wasaare Roble waa ogyahay. Marka ninkaani dastuuriyan guddiga doorashada, arrimihii doorashada iyo arrimihii amniga iyo siyaasadda iyo xukuumadda iyo kusimihii madaxweynaha weeye. Ha karaa ma seegina habaar laygu kari waaye. Oy, waxaa leeyahay waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraa jiray. Yaa Farmaajo halkaasuu ku dambeeyey. Waxaan u dambeeyaa, waxaan ka baqayaa isaga fudeydkiisa inta is waalwaalo inay balaayo ka raacdo. Waxaan u malaynayaa inta is waalwaalo Farmaajo, baqbaqisaa badan inay balaayo ka raacdaan u malaynayaa Farmaajo. Waxaan u malaynayaa inuu meel xukun dambeyn doono ee la arki doono ka tiinadeysan oo cadaaladda la horgeynayo inay baasha ku dhammaan doonto. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iska aaminsan yahay. Qalad kale wuu arkaa waa maxaa Cabdullaahi Farmaajo sameynayay. Laakiin isaga wuxuu aaminsan yahay iskuwis iyo dulqaad iyo dabeecad iyo deganaan
أمسين يا روبلي روبلي هو أمسين ياي نب كان جرا يحاله هنتاعن سيشرف له الوجود يوقفنا لحق حقن قفنا لباتين لكن محمد عبد الله فرماج هو أمسين ياي قص لقطك ولا عاي وهنجب هلا بحديله شرعي هلا قطنته أول وصراحة هاي السي إسقاط قات هبل هلا دعائي وحاس أمسين ياي محمد نكلي هذا محمد عبد الله فرماجو وحا هتل وجي في مقتل عتن اللي هذا عيارتي ذاها يا لقو بدل يا متقانين وحد على يابلي قال نك أبا الدرنا قال جي محمد ديني وعنيا قد يجع الله استوي اسكت قد استوي قد قد استوي أي وعنيا مقتل عتن وما أجي في لقو بدل يا مثل هاي دين تاسع داعيس وفلس مال هاي waxay sheegayaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble kan uu tagaya heshiis soo saxaya waxaana weeye warkii farmaajo iyo war saxaafadku soo saaray wuxuu noqday iyagii waa ka bariyay wuxuu noqday warkan ayaa sheegay farmaajo dhagta qiyaan loo siin waxa weeye dalkaani doorasho galaya dalkaani Nuur Cadde iyo Cabdullaah Ciise kadib nin adag baa u soo baxay waxaan sugeynana waxa weeye in diyaaradii qaadka ee Kenya la fasaxo abu kar awalna waxaan leeyahay abu karow walka abi ahmed ee qabyaalada futada gasho meesha waxa weeye cadaalad baa ka shaqeynaysa haduu dagaalkaagu ahaa ganacsada hawiye ee qaad walayaasha ah hal curyaamiyana ee qabyaalada waa tii aad hore noogu cayso codkaagiyan haynaa haddii waxa ka qaad dagaal ahaana kan Kenya iyo kan Ethiopia labaduba waa qaad ee minna ma aha salar ma aha minna daroogo ma aha waa la isfahmay ama farmaajo habar waco ama ha ku soo sheegay dhacayd ama Cabdinuur xogaa lacay ha ku soo diro waa isgaranay ninkii leexashay Axmed Cadan waxaan leexasanow Somali Cable waa la daawadaa Somali Cable TV la daawada weey Cabdinuur dhacayd oo ku dhiibay iska daa inaad ugu cali xasi ahmed addo wari weyn rug cadaaya tahay waxba ku karaama seegi waxa wasoo socona wadaar ala saw qodin leh ma baadaan cid u baahan boqorka boqortooyadiisa waxaa la baryaa ilaahay qof baahan qofkii u baahdo ayaa tala weyn u baahan qof baahan qofkii u baahda ayaa tala weyn u baahan wadaar ala saw dabashiga dhawr xulay yar si soo haab qalays haa tu chicken waatu